magaalada garoowe waxaa lagu soo gabagabeeyay kulan looga hadlayay xaalufinta iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dhirta. waxaa warbixintan soo diray Faisal Khalif Barre oo jooga magaalada garoowe. kulankan oo muddo 3 maalmood ka socday garoowe waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka lixaad kale ee ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. waxana kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 70 howlwadeen oo ka hawlgala ururada ka shaqeeya deegaanka, dhalinyaro soo baratay arrimaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo dadka iskoodi isu abaabula ee ka hortaga dhibaatooyinka deegaanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay talooyin dhowr ah oo loo baahan yahay in mustaqbalka la dhaqaajiyo. kulankan oo ay garwadeen ka ahayd dalada ay ku mideysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Bunsa, waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo mustaqbalka loo baahan yahay inay noqdaan kuwo shaqeeya, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la aasaaso naadi u ololeeya deegaanka iyo in bulshada rayidka ay soo saarto qoraal caddaynaya mowqifkooda ku aadan arrimaha deegaanka. agaasimaha dalada Bunsa Maxamed Cabdi Cilmi Huruuse oo hadal kooban ka jeediyay gunaanadkii shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in waxa kaliya haatan la qaban kara ay tahay in qof kasta markii uu ku noqdo deegaankiisii uu gaadhsiiyo qaylodhaan bulshadii uu ka yimid si looga soo bilaabo hoos ololaha wax lagaga qabanayo arrimaha deegaanka. xaqiiqiyan maanta halkan waxaan ka soo saarno waa wax annagu aan isku biirinayno, ma ahan inaan cid kale wax ku biirinayno, waa nafteennii baan ku biirinaynaa, sababtoo ah deegaanku waa gogasheennii, waa cuntadeennii, waa xoolaheennu haysanno, waa kalaymadka aan ku noolnahay iyo bii'ada dhan aan ku noolnahay baan ku biirinaynaa. marka innagaaba wax istarayna, ninna korkiisa biyo kama hakrado. waxaan jecel nahay fariinta koowaad oo Puntland maanta aan siinayno inay noqoto internet markaan ku noqono 8 gobol aan ka nimi inaan geyno in deegaanka la badbaadiyo, oo fariimaha hadda halkan isugu sheegayno qof kasta inuu gurigiisa geeyo dhir la beero, in kuwii jarida laga daayo, ciidda wax laga qabto, gaaligan maaragtay samaysmaya gaali formationiskan boholaha samaysmaya in iyagana wax laga qabto. Saynab Siciid TMB oo ka mid ah halwadeenada arrimaha deegaanka Puntland ayaa sheegtay in haddii la sameeyo naadiga deegaanka uu qayb lixaadle ka qaadan doono wax ka qabashada arrimaha deegaanka. waxaan ku soo beegnay xilli fiican oo dowlad cusub oo aynu maaragtay aan xilligeeda haddeer uu cusub yahay oo aynu kala xisaabtami karno u geyn karno xilli ay timi baynu kusoo beegannay. Buunsana waxa weeye kalaabkuna wuxuu soo dhaweynayaa in la helo dad wadajir ah oo aktifista ah oo deegaanka isu taaga. Dr. Mursal Maxamuud Cabdi oo sanooyinkii ugu dambeeyey aad uga qayb qaatay ololaha lagu joojinayay dhuxusha dibadda loo dhoofiyo Puntland si xoog looga socotay sanooyinkii 1996 ilaa 1997 ayaa u sheegay warbaahinta in uu soo dhaweynayo dhalinyarada faraha badan ee soo baratay culunta deegaanka, taasi oo uu sheegay in haddii la hawlgeliyo ay wax ka qaban karaan arrimaha deegaanka. Waxaan faraxsanahay runtii, oo waliba farxad aad iyo aad ugu faraxsanahay intan oo dhalinyaro ah oo soo baratay maanta dalkooda u soo baratay environment-ka soo baratay dhibaatooyinka uu leeyahay oo maanta wax noo yimi oo runteenu haysanno ah, oo aad iyo aad wax loogu farxo weyn. qof kasta oo dadka iyo dalkaba u naxayaana wuu ku farxayaa. intaa markaan ka soo gudbo, runtii arrinta deegaanka dee ninkii og baa og, waa arrin aad iyo aad runtii maanta waynu haysano, waxaanu haysano waxyaalaha ugu cajiibsan weeye. haddaan dal jirin oo dhir jirin oo maxaan kula deegaan jirin oo biyo jirin oo bay'addeennu siday tahayna ahayn, waxyaalaha aynu haysano ay ku faano xoolaha noolba u fiican, dee waxba jiri maayaan, dee xoolu dhammaadaanna inana way dhammaanayna. Faisal Khalif Barre, Somali Channel, Garoowe.